السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلنتي ونعكسن ميل الباد جوكتان صاحبي السورد وهذا وحن هل كان إذن كسو وجود بيننا برامج كوبان وان واحد لدونا هدي ورب رالك نقضه حالة دي هو دنبية ودن كإثيوبيا هي دقالة السودان هي إثيوبيا ودى حيا أو حالة دوضا يسيح ما نيسو إيه ولي بو دما ده هير قلبات كه إيه حكومة ده رزول زارع أبي أحمد إيه تضبادية دي وجود دنبية وده هذا الذي دح مريي لحريري حالة ده جود ودن كاسي إيه حيصدا كدح تاغن قدها ودنك إثيوبيا يولي با حدوده سا انتبا إن لغوصو دبالو هب حسيلوني أهوا سيدا أي كعود سانا يه سي قود بان حالة ده هاسيه قدل ماري دونا دمانتين وحان دلانا هاي سود وادا وحان دن كعود سانا يناه إنا ده يوتيوب كا سبسكرايب نو سارتان أسحاب تكلنا سي جار سي سان قمبلال كان فروتان سيدا سيلم دا فيسبوك إنا بيج كا لايك غريسان أو سي شار غريسان ايان إساقان ايدين كعود سانا يناه مركلة waxaan idin leenahay soo dhawaada saaxiibeyl qodobka ugu horeeya ee aan ku soo qaadan doono waa xaaladda dagaalka ee wadamada Ethiopia iyo Sudan ciidamada wadanka Sudan waxa weeyaan halkii ay joogeen iyo qaabkii ay u dagaalamayeen oo dhan way bedeleen moral ayay heleen Ethiopiana waxaad moodaa inuu san culays badan kaga soo cunin marka la fiiriyo sida ay gulaha isxigxiga u gaarayaan ciidamadu waxa ay qabsadeen Arrimaha wa meel aad ugu dhow markii loo fiiriyo magaalada Gondar ee deegaanka Amxaarada waxaana ka soo barakacay kumanaan qof oo ka mid ah Amxaarada halkaas degan Sudan ayaa hadda u muuqata mid dardar gelisay hawlgaladeeda isla markaana gacanta ku dhigaysa dhul masaafo dheer ku fadhiya oo Gondar ku dhow iyaga oo wali degmadaasi Gondar ama magaalada Gondar oo magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Amxaarada ka mid ah aad ugu sii dhawaanaya sidoo kale tan waxay qabsadeen magaalooyin kale oo agagaarka Gondar marka la fiiriyo waxyaabaha soo dhan iyo ciidamada gudaha ku seesiqaya waxay muujinaysaa in dawladda Sudan ay go'aan gaarsiisan tahay madaxa xisbiga barwaaqo ee deegaanka Amxaarada Abraha ayaa waxa uu sheegay in weerarada Sudan ay ka wada wadanka Ethiopia macnaheedu ay yihiin dawlad nacas ahayd oo hadda geesinimo la soo baxday waxa uu tilmaamay in dalgeesinimo aysan lahayn la soo baxay kadib dagaalkii deegaanada Tigrayga lagu qaaday isaga oo ku daray in xaaladda ay wadanka Ethiopia xilligan ku jirto in ay ka faa'iideysanayaan taana hore ayaa loo sheegay oo marar kale duwanba dadku ay sheegeen oo marxaladda ay xilligan Ethiopia ku jirto ayay ka faa'iideysanayaan wadanka Sudan oo waxay dad badan oo arrimaha siyaasadda indhindheeya ay horeba u sii sheegeen ayay ahayd waxaa xigay oo tan maanta xigtay markii shalayto ciidamo ilaa 100 askari lagu tilmaamay lagu dilay gudaha wadanka Ethiopia ama xuduudda kaasi oo dagaal dhexmaray ciidamada Sudan iyo Ethiopia ku dhintay ciidamadaas ama askartaasi halkaas ku dhimatay waxaa la sheegay in iyagu weerar ka soo qaadeen sida saraakiil ka tirsan ciidamada wadanka Sudan ay sheegeen waxay sheegeen in askar iyaga laga laayay laakiin markii dambe ay qabsadeen saldhig ciidamada militariga wadanka Ethiopia ay lahaayeen askar fara badanna ay ku dileen waxa ay xuseen in dagaalkii shalay ta dhacay dhammaantii marka la fiiriyo ay guulo waaweyn iyagu gaareen waa sida ay iyagu sheegteen marka la fiiriyo warbaahinta qaarkood waxa ay sheegayaan in xiriir ay la sameeyeen mas'uuliyiinta Ethiopia si ay dhacdadan wax uga weydiiyaan oo warbaahin kala duwan ayaa la xiriirtay madama oo saldhigyo laga qabsadeen oo la sheegayo askar badan oo ilaa 100 askari ahna la dilay laakiin kama aysan jawaabin dawladda federaalka Ethiopia ilaa iyo hadda sheegashadaas ay Sudan sheegatay in ciidamadaas faraha badan ay dileen arintan waxay ku soo aadeysaa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Sudan Umar Gamruddin uu sheegay in dagaalka Ethiopia ay kula jiraan uu yahay mid ay u diyaar garoobeen wuxuu sheegay in iyagu xilligan ay diyaar u yihiin dagaalkaas wasiirka arrimaha dibadda Sudan waxa uu carabka ku adkayay in Sudan ay si buuxda ugu diyaar garowday in Ethiopia ay la gasho dagaal military oo ay ka gudubto xuduudaha wadanka Ethiopia oo gudaha u gasho Ethiopia waxa uu Gamruddin sheegay sidoo kale to in Ethiopia dhulka ay haysato ama dhulka ay Ethiopia xilligan kula dagaalamayaan oo Ethiopia ay sheegatay in iyadu leedahay ay waxba kama jiraan dhulkaas markii si loo fiiriyo Ethiopia haysatay
muddo badan bayna haysteen laakiin Suudaan waxay aaminsan tahay in muddadaas oo dhan iyaga laga haystay oo dhul iyagu ay leeyihiin u yahay waxa uu sheegay dhamaan marka la fiiriyo xaaladda guud ee waddanka Ethiopia ama ee ka jirta xuduuda iyo dagaalada halkaas ka jira waxaabaha Ethiopia sheeganayaan iyo sheegashooyinkoodu inaysan macno badan soo kordhinaynin isagoo sheegay in dagaal uu meesha ka jiro dagaalkuna uu sii socon doono inta ay maqsuudkooda ka gaarayaan waa sida isagu hadalku u dhigay hadalka Gamruddin waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu safiirka Ethiopia u fadhiyo Suudaan uu ku eedeeyay xukuumadda Khartoum in ay gashay khalad taariikhi ah oo dhibaato weyn u keeni kara labada dal xadgudubna ku ah dhulka Ethiopia sida uu hadalku u dhigay xiisadda labada waddan wali waa ay sii socotaa waxaadna moodaa in ilaa iyo hadda ay hubanti la'aanta xilliga ay arrimahani soo gabagaboobi doonaan ee lagu kala adkaan doono ee cidi ay guusha gaari doonto labada dowladood guulo kala duwan ayay sheeganayaan laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay in xiisadda halkaas ka jirta ay sii xumaynayso xaaladda arrintan inta aynan ka gudbin marka deegaanka lagu dagaalamayo iyo meelaha dhibaatooyinku hadda ay ka jiraan waa deegaanka amxaarada amxaaradu sanadihii ugu dambeeyay abi axmed markii la fiiriyo dadka taageerada weyn u hayay bay ahaayeen oo dagaalka tigreega kaalin weyn bay ka qaateen sidoo kale to waxay doonayeen in tigray meesha laga saaro oo nimankii abi axmed garab taagnaa ee gadaal ka riixay iyaga ahaayeen waxa la socotaan hadda saameynta ay ku leeyihiin gudaha waddanka Ethiopia oo ninka sirdoonka ugu sarreeya waddanka Ethiopia waa madaxweynihii hore ee deegaanka amxaarada sidaas la mid ah wasiirka arrimaha dibadda ana wasiirku xigeenka ra'iisul wasaaraha xigeenka dhameeke mekanon waa nin amxaara ah mas'uuliyiin kale to oo aad u badan oo waxay leeyihiin saameyn ku leh dowladda iyo dhinaca ciidamada booliis federaalka sidaas la mid ah sirdoonka qaybo kala duwan ayay ku jiraan laakiin waxaaba soo dhan marka aad fiiriso amxaaro gudbay biyo ugu galeen oo abi axmed waxaad moodaa in uu isaga laftiisu doonayo in amxaaro qabka laga jabiyo oo dagaalkan aan xoog badan ciidamada militariga waddanka Ethiopia aysan u gelin amxaarana lasoo garaaco dhagaha laga soo jafo qax iyo barakac la geliyo halkii maadaama oo dhinaca tigreega laga soo takhalusa ay hadda cayayaan hor le abi axmed ku kicin lahaayeen oo cabsida ugu badan ee la qabay ay iyaga ahayd in uu ra'iisul wasaaruhu doonayo in iyaga qabka horta laga jabiyo kadibna ay niman maalmay oo dhan kasta loo jeefin karo ay noqdaan dowladdu way sheegaysaa in lagu soo xadgudbay laakiin waxa arrimahaas cadeymo u ah dowladdu inayna si toosan rabin inay Suudaan dagaal la gasho arrintana wax meesha uu ku jiro sida ay dowladdu ilaahay hadda arrintan u wajahday ciidamadii qaranka lama geynin hub culculus lama geynin dowladda Ethiopia de waa dowlad weyn oo dowladaha adduunka ugu awood aan ilaahda qaarada Afrika dowladda Masar ugu awood badan intaas jir dagaal wada galeen waxba ka qaban waydii Suudaan bay maanta qeyrsanayaan la ismaba lahayn ama ay la hadlayaan la isma lahayn laakiin Suudaan oo xadgudubka inta leeg ay sheeganayaan inay ku sameeyaan inay ka aamusaan micnaheedu waxay tahay wax inuu meesha ku jiro raali la isooga yahay waxaa taasi daba socda oo daliilkeedu noqonaya hadalkii Cabdalla Xamduug sida Salaamida Cabdi Fataax Al-Burhaani ee ahaa ra'iisul wasaare Abi Axmed uu nala og yahay inaan qabsano dhulkan waxaabahaas marka aad fiiriso halkan waxaa ka muuqata arrin ah in ay meesha siyaasadii ku jirto laakiin amxaaro maalmahan dhinaca warbaahinta iyo TV-yada waddanka Ethiopia iyo wareysiyay bixinayaan aad bay u hadlayaan waxay leeyihiin waddanka nagii baa lagu soo duulay dawladdu way ka naga aamusan tahay axsaabta mucaaradka ee dhinacaas ama bidixda fog jira baa aad Abi Axmed u eedeynaya laakiin arrinta lafteeda waxaa iyadana culays ku siisa ah hadalkii ra'iisul wasaare Abi Axmed ee ahaa warbaahinta khaladaadka adeegsanaysa waxaa isa soo taraya digniinaha gudaha waddanka Ethiopia ileen markii ayaan dhaweeyay Abi Axmed waxa uu qabaa la dhahay ayaa warbaahinta warar kala duwan baahinaysa arrimaha xisbiyada mucaaradka gudigii doorashada iyo canaan badan bay iyaguna muujinayaan digniinuhu marka way soo tarayaan la xiriira in baraha bulshada ama warbaahinta sidii la doono aan looga hadli karin oo waxaad moodaa halka inuu xogaa culaysi uu ka soo wajahay iyadana in say doonaan ay hoggaanka amxaaradu u hadlaan laakiin si guud marka aad fiiriso xaaladda waddanka Ethiopia gudaheeda ka jirta xilligan ee la xiriirta maalmahan ugu dambeeyay gudaha waddanka Ethiopia dad Addis Ababa iyo meelo kala duwan ku sugan waxay sheegayaan in waddanka markii la fiiriyo aysan dhibaato ka jirin
xaaladu hadda ay degtay. Waxyaabihii iyo culaysyadii iyo kala qaybsanaantii siyaasadeed ee ka dhalatay arrintii Tigreygana ay soo degayso, laakiin waxaa weli xaqiiqo ah xusidna mudan dagaalla inuu waqooyiga Ethiopia ka socdo, xuduudda Sudan iyo Ethiopiana uu dagaal ka socdo. Midda markii la fiiriyo bishaan gulgumus iyo dhacdooyinkii ka dhacay, weli inkastoo ay sidii hore ka degantahay, laakiin rabshada ay jiraan iyo beegsigii qabaailka amxaarada lagu beegsanayay, iyo sidoo kaleeto tan canfarta iyo Soomaalidu u dhaxayso iyadana xiisadeedu degantahay, dowladda Ethiopia waxaad moodaa inay tala fara ka baxdo arrimahaasoo dhan ay ku baaheen, waana arrimo doorashada ka hor loo baahan yahay intaan bisha lixaad toddobaad la gaarinayo xilliga doorashada in la xaliyo. Abi Axmed, waxyaabahaasoo dhan waa wax laga rabo. Intaa waxaa dheer, xisbigan barwaaqo oo ay ku tartami lahaayeen ilaa iyo hadda kulan weyne ma qabsanin mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo nidaamkii xisbiga doorashooyinkii iyo sistamkii looma kala dooran. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay ku tusinayaan culayska waddanka gudihiisa ka jira in xilligan dagaalada socda ee gudaha ka jira, arrimaha siyaasadeed iyo kala qaybsanaanta mucaaradka ee axsaabta, doorashadii oo la filayay inay dhowaan waddanka ka dhacdo, dagaalkan dibadda ka soo wajahay, kii ka horreeyey Eritrea oo maalmahan mas-uuliyiin deegaanka ee Tigreyga ka soo jeeda ay si weyn u cambaaraynayeen oo dowladda taageersanaa ay hadda cambaaraynayaan inay waddankooda kusoo xadgudubtay. Waxyaabahaasoo dhan marka aad fiiriso, Abi Axmed, culays baa saaran waddanka Ethiopiana, culays weyn baa ka jira. Intaas haddaan gudaha Ethiopia uga soo tagno dhinaca dibadda aynu u soo gudubno, ra-iisul wasaare Abi Axmed toddobaadkii hadda aynu ka soo gudubnay waxa uu khadka taleefanka kula hadlay ilaa lixdan ku dhowaad mas-uuliyiinta waddamada reer galbeedka. Dadka uu la hadlay waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, sidoo kaleeto waddanka Ingiriiska mas-uuliyiin, adi qaar ka mid ah madaxda reer galbeedka ayuu la hadlay. Waxay ka wada hadleen xaaladda waddanka Ethiopia ka jirta. Ha ka wada hadlaane laba arrimood baa ka soo baxday halkaas. Labada arrimoodba waxay tahay barta Facebook-ga ama Twitter-ka ee ra-iisul wasaare Abi Axmed waxaa lagu baahinayay in ay waddamada reer galbeedka ama beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaruhu ka wada hadleen sidii Ethiopia loo taageeri lahaa, xukuumadda hadda jirta Abi Axmed iyo arrimaha doorashooyinka la xiriira, sidaasi la mida sidii waxyaabihii waddanka ka dhacay iyo qallaasooyinkii xiisadda loo dejin lahaa iyo waxyaaba la mida. Laakiin iyagu waxay sheegayaan sida uu bartiisa Facebook-ga ayaan idhaahda Twitter-ka uu ku qoray wasiirka arrimaha dibadda waddanka Maraykanka iyo mas-uuliyiin kalaba, in ay kala hadleen Abi Axmed dejinta xiisadda deegaanada Tigreyga, ka bixitaanka ciidamada Eritrea waddanka Ethiopia deegaanada Tigreyga, in uu ogolaado hay-adaha caalamiga inay deegaanada Tigreyga tegi karaan oo ay gaarsiin karaan mucaawino maadaama halkaasi dad tabaalaysan oo dhibaatooyin iyo baahi ka jirto ay ka jiraan, iyo in uu xiisadda waddankiisa ka jirto iyo habkan ad-adeega u dhaqmayo uu joojiyo oo doorasho waddanka iyo nidaamkeed la aado xiisadda isaga iyo Suudaan u dhaxaysana uu damiyo. Laakiin halkaa waxaa ka soo baxaysa waxaa laga wada hadlay qoladan reer galbeedkuna hadday saa sheegeen, isaguna sidan sheegay, kulley aanaan inaysan meesha ka maqnayn oo sida reer galbeedku sheegayaan ay u badan tahay bay dadka arrimaha siyaasadda indhaindheeya ay sheegayaan. Laakiin isku soo wada duduubo xaaladda waddanka Ethiopia iyo culayska ra-iisul wasaare Abi Axmed saaran weli fari kama qodno, sababtu waxay tahay gudaha waxaa ka jira markaad qiimeyso, bannaanka tan ka jirtana aad qiimeyso, baaqiyada maalmihii u dambeeyey iyo cambaaraynada reer galbeedka kaga imanayeen aad fiiriso, madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden oo sheegay inuu xiriirkii Afrika soo celin doono waddankiisa uu soo ceshadayna aan fiirino, iyo siyaasad cusub oo curdun ahaa oo lala soo geli doono Ethiopia waddamo badan oo qaaradda iyo xaaladda geeska ka taagan. Intaba markaad fiiriso Abi Axmed waxaa ku soo socda laba mid, mar kalena waan idiin sheegay, labadaa mid waxaa weeye inuu isdhiibo, lagana qalleeyo, lana taageero waxyaabahan jira ee cayayaanka ee hadda ku socdana waxaa weeye lala dhadhameeyo, iyo in intuu diido oo uu dhagaha ka foraysto waddamada reer galbeedka baaqiyadooda in cayayaanka lagu sii kiciyo oo culays weyn uu sii dareemo xiisaddu ay kusii socoto. Bal waan arki doonaa halka ay xaaladda waddanka Ethiopia ku dambayso. Wararka la xiriira Ethiopia halkan kala soco mar walba haddii uu rabi raalli ka noqdo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.